سنت واق أكسانا فيان دافينا وعجبنا هو خروج دبضن ودن كروش كا وهايد بغرد خروج دا يا موسكو أي قاعدة دين الإسلام كا وحنا هاي جورس تي بالي هاي نيم بقر كا ودن كماليزيا وحنا نقول إسا بغرد دا ودن كماليزيا شن اللي بعدين سنجرو يان جبرنا هاي نقطي بغرد دا روش كا أي على لي هاي مركا هذا وأنا جبر سمي سف في المدى يو هاي سيمة هاي سمنجرتي waxay ka soo muuqatay barnaamij gaar ah oo ka baxay telefishinka ee la wadankaasi Malaysia iyadoo markii dambana sheegtay inay ku guunay u guurtay oo ay noqotay qof Islaam ah waxa la noloshay la wadaagi doonta ninka boqorka ka wadanka Malaysia ee liraado boqor Maxamed Kashanaat of Kamalan 2016 ayaa la sheegay in xiriirkooda boqorkii gabadhan uu bilowday isagu waa 49 sano jir dhawaan ayaa dhici doonta baa leeyahay xaflada guurkooda oo isla ruushka ka dhici doonta warbaahinta marka loo fiirina waxa leeyahay dadka lagu marti qaaday waxaa loo sheegay in goobta ay keri doonaan raashinka dadka muslimiinta qamri lama deg lama keen doono waxaan halkaas laga cuni doonaa baa leeyahay raashinka xalaasha ah ee islaamku u baneeyay sadaqada islaamka ku soo biiray intaan ka gudbin nin kale oo amaale liraado oo u dhashay waddanka Brazil oo duuliya ayaa islaam qaatay diinta islaamka ninkan waxa uu markuu islaamayay oo diyaaradu waday uu ka dejiyay magaalo liraado Tabuk oo waddanka Saudiga ku taala markaas ayaa dadkii rakaabka ay saarnaa ay qaar kood ay ku kala soo raaci lahaa wuxuu ku dhaxarkay bal leeyahay garoonka dhexdiisa ayagoo salaada tukanaya markaas ayuu u tagay nin imaama oo sheegay inuu doonayo inuu qaato islaamka waxaana loo sheegay in islaamnimadu ay tahay waxa ugu wanaagsan ee qof bini'aadam oo dunida uu kula noolaado markaas ayuu qaatay diinta islaamka amaare ayuu la baxay waxa uu dhashay waddanka Brazil waxaana uu sheegay waddankiisa dib ugu laabanayo isagoo ku faraxsan inuu qaato diinta islaamka KNN KNN Comienus Natwa